bismi illahi iraxmaan iraxiim anigoo ah cabdulqadir maxamuud cali wakiilna ka ah dhulka aabahay oo qabuurada maxamuud cali waasuga la yihaaho waxaan rabnaa dhibaatooyin soo naqnaqday inaan halkaan uga hadalno oo ku saabsan arrimaha dhulkaas labada kun labaatan iyo labada bishii labaiyo tobanaad ayaa waxaa bilowday dad sheegaayo inay qabuuradaan <ion> <s Bond playing> <gumppable noise> idaacado oh iyo <AM2> la yimideen oo sheeganayo saraakiilnimo iyo rafaad sheeganayo meeshi waxaa ka dhacay dhibaatooyin badan iyo shaqaaqooyin reer macalin nuur ilma mucalli nuur ayaa horkacaayey halkaas waxay ku galeen dhiig ay reer maxamuud cali ay kula soo duuleen taqhriiban markii dambe odyaal haqameedya ayaa garti galay garti iyadoo gebagaboy ay joogto ayna logu kala dhammaanin ayay waxay usoo laabteen haddana mar labaad ay uga wataan gudoomiyhigobolkabadirgudoomiyaha gobolka banaadir waa duqi magaalada muqdisho markii laba qof ay ishaysato oo inaad kala saarto aad rabto hal qof oo kamid a inta soo wadato inaad inta wixii uxumaysa aada u fuliso sharci islaannama qabyo kodisha binaala dadka ku dhaqmaana ma istimcaalaan qodobada dastuuriga dowladan kama taalo in hal shasi inta lasoo horkaco wax loo xukmiyo loona fuliyo

ma ahan maalin kasto inaan iska daba dheganaano markastoo caddeyn la imaada dhahlana waadhway dhuuntaan waxayna imaanayaan ayga ruuxeen camal dadka k kor hadlaya markastaba saas aawadeed dowladda federaalka ha ogaato xadgudubkaas ayaa meesha ka jiryo gudoomiyaha gobolka ninkii xugmiyey ee fuliyeyna waa asiga wabillahi tawfiq